madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka dalkeena Itoobiya mudane Mulatu Teshome ayaa waxaa booqasho ballaaran markaasi uu ku soo maray gobollada Shabeelle iyo Qorxi isagoo u kuurgalay kaabayaasha dhaqaale ee ka jira gobolladaasi waxa uuna kulamo dhinacyo badan taabanaya uu la qaatay bulshada qaybaheeda kala duwan isagoo habeenkii xali ahaana jiifsaday magaalada Qabridaar ee xarunta gobolka Qorxi. Warbixintan faahfaahinteeda waxaa inoo eegaya wariye Faarax Cabdi. madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya Dr. Mulatu Teshome ayaa booqasho ku yimiday magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle waxaana si diiran ugu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Goday madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka gobolka maamulka magaalada Goday taliyaha guud ee ciidamada koonfur bari Lieutenant General Abraham Walda Mariam odayaasha dhalinyarada iyo kooxaha fanka dhaqanka iyo suugaanta ee deegaanka Soomaalida nasasho yar kadib ayaa waxa wafdigu u socdaa la dhanka mashruuca galbeedka Shabeelle iyagoo booqday hanaanka shaqo ee kanaalka wabiga Shabeelle ee mashruuca galbeedka Shabeelle oo xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay dayactir ku sameysay isla mar ahaantaana waqtigan iyo looga faa'iidaysanayo dhul beereed dhan 4,500 hektar waxayna soo arkeen qaybaha muhiimka ah sida qaybta elektromekanikalka. intaasi kadib ayaa waxaa wafdigu booqday dhul beereedka weyn ee mashruuca galbeedka Shabeelle iyagoo ka dhagaystay qaar ka mid a beeralayda iyo ka faa'iidaystayaasha wax soo saarka dhanka beeraha. madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya ayaa sheegay in wax lagu farxo ay tahay wax soo saarka iskaashatooyinka beeralayda ah ee galbeedka mashruuca Shabeelle isagoona tilmaamay mid ku dayasho mudan in la sii xoojiyana u baahan wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha. wafdiga ayaa booqashadooda sii watay waxayna booqdeen dhul beereedka ay ka tabcadaan madaxweynayaashii hore ee deegaanka Soomaalida iyo qaar ka tirsan hogaamintii hore ee soo martay deegaanka waxaana dhul beereedkan oo ay ku beereen dalagyo kala duwan oo ay ka mid yihiin sisinta cad briiska iyo lowska ayeen kuwa si dhow looga faa'iidaysan doono wax soo saarkooga. mudane Khadar Macalin Cali waxa uu ka mid yahay madaxweynayaashii hore ee deegaanka soo maray waxaana wafdiga uga waramay wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha. madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo warbaahinta halkaasi kula hadlay ayaa sheegay in horsocodnimada hogaaminta hore ee dhanka beeruhu ay tahay mid ahmiyad weyn u leh isla mar ahaantaana dhiirigelinaysa shacabka qaybihiisa kala duwan isagoona ka waramay in wax soo saarka beerahani ay noqon doonaan mid wax ka bedela nolosha bulshada deegaanka iyo dalkaba. wafdiga oo booqashada mashruuca galbeedka wabiga Shabeelle ku maraya dhul beereed baaxad ballaaran ayaa booqday mid ka mid a hoyooyinka deegaanka oo qayb ka qaadanaysa wax soo saarka dhanka beeraha uyo xawaadan waa muwaadinad u dhalatay deegaanka Soomaalida waxayna hirgelisay mid ka mid a beeraha ku yaala mashruuca galbeedka wabiga Shabeelle. in ka badan 1,400 oo hektar oo dalagyada kala duwana ayaana beertani ku yaala. madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya Dr. Mulatu Teshome ayaa bogaadiyay sida haweenka deegaanka Soomaalidu ay uga qayb qaadanayaan wax soo saarka beeraha isagoona ku dhiirigeliyay inay wax soo saarkooda ay gaadhsiiyaan warshadaha kuna buuriya haweenka kale ee dalka iyo deegaankaba inay ku daydaan hooyadan iyadu ka qayb qaadanaysa dhanka wax soo saarka beeraha. wafdiga ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle iyagoo kulan ballaaran kula qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha hooyooyinka iyo dhalinyarada. madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo kulankani ka hadlay ayaa ka waramay in shacabka deegaanku kaalin weyn ka qaateen nabadgelyada iyo horumarka uu deegaanku sameeyey sanadihii lasoo dhaafay isagoona uga mahadnaqay xukuumadda jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya garabsiintii joogtada ahayd ee la garab taagnayd horumarinta bulshada deegaanka Soomaalida. madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya oo isaguna kulankani kula hadlay shacabka ayaa sheegay in xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya isbeddel ballaadhan ka samaysay dhinacyada horumar nabadgelyada iyo maamulka suuban isla maraantaasina waqtigani ay shacabka iyo xukuumadda iskaashanaya ay qaadeen tubta waddanku uu ku robo soo afjaridda saboolnimada isagoo bulshada ku dhiirigeliyey in loo guntado wax soo saarka beeraha si dalku ugu gudbo ka mid noqoshiyaha wadamada uu dhaqaalaha ugu dhexdhexaadka yahay wax soo saarkooga beerahana ay gaadhsiiyaan warshadaynta
وضياشا يهو يوينكا كودا غن مغالادو قوضي ويغن هالكاسي كهال ليا ياسوين اسود ويي وفتيقا بلارن يوغامين ايين مدحوينها الجمهورية دا مرادقة فضلال كيتوبيا دكتور ملاتو تشومي يا مدحوينها دولة ديغان كسوملة دا يتوبيا مدن عبد محمود عمر وعانا كورا مين سيدا اي وقفا ايدا يستين شنتي سنية اللا صودا في كاباياشو رومارينيت سيدا ودد اللام ايدا اللي يفنضا اي اللير كا وعين الشيغين انهير قلين تدامان هورو مركن اي هايستان مانتا اي لفدبرو تهاي سوقد النبي قليه الديغان كا يغونا سيغارا وغمهد عليه عيدا مضى دفاع غران كا يعيدا مضى ليو بوليس كا كان انت ايكا قادين سوغيدا نبت قليه دا يهورو مركا وعين عديين ان ايكا سوو بحيان وحصوصار كا بير ليدا اين رجينا يعني شنطة سنايا جي تبي توغا ايقاري الدونان ورشاو دالكو كروبوه ان لوغو قد ببيرها دنكو ورشدين تا وفتيغا يا انتا سكد بوصو سعودالي حرونتو قبل كقرى حي مقالذا قبر الدهر وعنا قرون كعالم بيقى الدياردها مقالذا قبر الدهر سديرون وقصو دوويي حبنا كاتسون قلاه وزيرا دا حكومة دا ديغان كسومل دا يتوبيا مامولكا قبل كقرى حي مامولكا مقالذا قبر الدهر قيبها كالدوان يا شعب كسيدو وضياشا ويوين كدالي يرضا وعنا مدحوينها الجمهورية دا مرادقة فدرال كيتوبيا دكتر مولاتو تشوما يوفتيغو قامي ay labriyeen habeenimadii shacabka ku dhaqan xarunta gobolka qoraxay ee magaalada qabri dahar iyadoo la qaatay jawiga iyo cimilada haboon iyo chiefka raaxada leh intaas kadib ayaa wafdigu waxa uu kulan ballaaran u la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan xarunta gobolka qoraxay ee magaalada qabri dahar ugu horeena waxa kulankani ka hadlay madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya isagoo bulshada ku dhaqan xarunta gobolka qoraxay ee magaalada qabri dahar uga mahadnaqay soo dhaweynta diiran ee ay ku soo dhaweeyeen wafdiga ballaaran ee hoggaaminayay madaxweynaha jamhuuriyadda muraadiga federaalka Itoobiya Dr. Mulatu Tashome isla maraantaan uu ka warramay in ujeedooyinka socdaalka wafdigu ay tahay sidii ay u kormeeri lahaayeen isla maraantaan loo ila mashruuca horumarinta bulshada deegaanka dawladda jamhuuriyadda muraadiga federaalka Itoobiya Dr. Mulatu Tashome ayaa isaguna la hadlay bulshada isagoo ugu horeyntii shacabka uga mahadnaqay soo dhaweynta ballaaran ee ay u soo dhaweeyeen wafdiga uu hoggaaminayay waxa uu kaga warramay isbeddelka horumarineed ee deegaanka iyo dalkuba ku tallaabsaday isagoo tilmaamay inay farxad gelisay in magaalada qabri dahar horumarkani ka muuqda uu yahay mid ay shacabku ka faa'iideysanayaan waxana uu ka warramay in booqashadiisani ay wax badan uga kordheen dulahan iyo dadahaanba isla maraantaana waxa uu tilmaamay in dhulka dehan ee deegaanka Soomaalida Itoobiya loo baahan yahay in shacabka oo xukuumadooda kaashanaya ay uga faa'iideystaan dhanka wax soo saarka beeraha isagoona ku booriyay inay xoojiyaan wax soo saarka beeraha iyo dalagyada kala duwan isla maraantaana ay gaaraan qorshaha dalku ku rabo wadamada dhaqaalaha ugu dhexdhexaadka yahay dhankoodana waxaa ka hadlay odayaasha ku dhaqan magaalada qabri dahar ee xarunta gobolka qoraxay iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin imaantiga wafdiga inuu hoggaaminayay madaxweynaha jamhuuriyadda muraadiga federaalka Itoobiya Dr. Mulatu Tashome ayaa ku weelinayay masuuliyiin ballaaran oo ka mid ah madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya mudan Cabdi Maxamed Umar waxayna ka warrameen in horumarka ay maanta haystaan uu yahay mid ay ka faa'iideysigeeda ay keentay nabadgelyada iyo xasilloonida salka loo dhigay waxaanay ballan qaadeen inay ka qayb qaadanayaan hirgelinta qorshayaasha dalka iyo deegaankuba uu ku rabo in looga mid noqdo wadamada dhaqaalaha ugu dhexdhexaadka yahay gabagabadii kulankan oo dayal dhaqameedka magaalada qabri dahar ee xarunta gobolka qoraxay ayaa gudoonsiiyay madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya Dr. Mulatu Tashome oo isagu socdaal booqasho ku yimiday deegaanka Soomaalida dhaqanka hidaha Soomaalida Itoobiya wafdigu soo dhameeyay socdaaladii uu ku maray gobolka Shabeelle iyo gobolka Qoraxay ayaa dib ugu soo laabtay xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga أدي يوم هسنا وري فارح عبد الله ورب حنت عصينا وسو الدياري مدحناها الجمهورية الديمقراطية فضل على كدل كنا إتوبيا دكتور مولات وتشوم أي أبو غادي حسلوني ذي يهور مركز دجان كصومالي ذي إتوبيا مدة كوبان لقطها بجلي سيد ورب حنت نكشي جيو وري حسن علي madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya Dr. Mulatu Tashome madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweyne Cabdi Maxamuud Umar oo xalay cid galay magaalada qabri dahar ayaa ka soo kicitay qabri dahar waxayna ka soo dageen garoonka diyaaradaha ee Garoowga Wilwala waxaana halkaas si heer sare ugu soo dhaweeyay masuuliyiin sare oo ka mid ah afeenka baarlamaanka madaxweyne ku xiganada golaha wasiirada masuuliyiin kale oo heer deegaan ayaa waliba ku xafankii deegaanka Come on, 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 come on
qolka nasashada ee garoonka oo ay ku hakadeen ayay ku buneyeen kadibna waxa uu soo dhaqaaqeen kulan ka dhacay barxadda hoolka cusub ee ku dhaxyeela dhismaha cusub ee madaxtooyada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo kulankan ay ka qayb galeen mas'uuliyiinta dawladda odayaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya Dr. Mulatu Tashome oo ka hadlay kulankan ayaa waxa uu sheegay in Soomaalida Itoobiya cadaadiskii sarnaa ee dowladihii hore ay ku hayeen uu ahaa mid ka xayuubiya xuquuqaha aadanaha iyo dimuqraadiyadda isla markaana inay ismaamulaan ay ka ahaayeen daawadayaal oo kaliya ayay sheegtay kadib markuu isbeddelku ka dhacay dalka isla markaana ay doorteen wakiiladoodii deegaanka oo maamulayay ayaa kooxii nabadiidku waxay ka hor istaageen shacabka inay ka faa'iidaystaan nabadda iyo dimuqraadiyaddii dalka ka curatay iyadoo kooxahaasina ay deegaanka ka yeelan sabada qalalaasaha iyo rabshadaha iyadoo kooxahani ay wadeen dacaayado raqiis ah oo Itoobiyaanada shacabka ka hor imanayay isla markaana dhagax kasta u rogeynaya shacabka ibtilayaan ክልሉ ህዝብ ይህንን የጸረ ሰላም ኃይሎች አፍራሽ ተልእኮ በመረዳትና በማጋለጥ ከክልሉ አመራር አካላት ከኢትዮጵያ ፌደራላዊ ዲሞክራሲያዊ ሪፐብሊክ መንግስትና በተለይም ህዝባዊ ዓላማን ካነገበው የመከላከያ ሰራዊታችን ጋር በመሆን ላንዴና ለመጨረሻ ጸረ ህዝብ ኃይሎችን ከውስጡ ነቅሎ በማውጣቱ እነሆ ካለፉት 3 አምስት አመታት ወዲህ ከመቼውም በላይ ህዝቡ እጅ ለእጅ በመያዝ ባደረገው ከፍተኛ ጥረት ከሁሉም ስራዎች በላይ በክልሉ ሰላምና መረጋጋትን በማስፈን በርካታ ልማታዊ ድሎችን ማስመዝገብ ብቻ ሳይሆን የልማቱን ተጠቃሚ ለመሆን ችሏል። ሻብከ ዲገንከ ኦ ፈህመይ dibadana soo dhigay hamiga duminta ku dhisnaa ee nabadiidka ayaa iyagoo kaashanaya hoggaaminta deegaanka iyo dawladda federaalka gaar ahaan ciidanka gaashaandhigga oo leh hadafka shacabka ayaa waxay si kama dambaysay xididada ugu siibeen oo iskaga dhaxsareen kooxii nabadiidka waxaana shantii sano la soo dhaafay shacabku sidii hore si kooxog badan ay gacmaha isku qabsadeen inay amniga iyo xasilloonida deegaanka lagu adag ku qotamiyaan taas oo dhabaha u xadhay in horumar sal balaaran deegaanka ka hirgalo taguumsan ay tahay in shacabku ay ka faa'iideysan horumarkaas madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya Dr. Mulatu Tashome mar uu ka hadlayay hanaanka isbeddelka iyo dib u urushay dalka ayaa waxa uu sheegay in dawladda dimuqraadiga federaalka Itoobiya ay isruunki la soo dhaafay hindiste ficilna u rogtay jihooyin iyo siyaasadaha horumarka oo halbeegoogu yahay in shacabka looga faa'iideeyo taasoo dawladdu ka soo hoysay natiijooyin lagu dirsado oo laga xusi karo jadwalkii wajiga koowaad ee qorshaha kobaca iyo isbeddelka oo si labin leh looga faraxshay sidoo kalena qorshaha wajiga labaad shacabka dalka lagala tashaday lagana soo dhambalayay qorshihii hore khibradihii wanaagsanaa loona tababulshaysanayo in la sii ambaqaado kobaca dhaqaale ee dunida ka yaabiya 12 sano la soo dhaafay Dr. Mulatu Tashome madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya ayaa sheegay in fogaan xilligi saboolnimada laga dhigila taariikh hadii qoomiyadaha iyo shucuubaha Itoobiya iska sii kaashadaan xoojinta midnimada iyo iska taageersiga lagu wado gediga dimuqraadiyada oo looga faa'iideysto danta guud Dr. Mulatu Tashome madaxweynaha dalka Itoobiya mar uu ka hadlayay dhibaatada Elino ay sababtay ayaa waxa uu sheegay in bartamihii kal hore laga soo bilaabo ay goobo kamid ah dalka Itoobiya gaar ahaan deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka dhacday roob yaraani taasoo saameyn ku yeelatay muwaadiniinta dalka balse waxa uu xusay in kastoo roob yaraantaasi waqtiyada qaar kood ay goobaha qaar kood oo deegaanka Soomaalida kamid ay ku rabtay saameyn in haddana dadaal xoogan loo galay የዝናብ መቆራረጡን ለተወሰኑ ጊዜያት በተወሰኑ የክልሉ አካባቢዎች አሉታዊ ተጽዕኖ ሊያሳድር ቢችልም የክልሉና የፌደራል መንግስት በሚያደርጉት ያላሰለሰ ጥረትና ድጋፍ ችግሩን በራሳችን አቅም ለመፍታት አስፈላጊው ጥረት ሁሉ እየተደረገ ይገኛል። በዚህ ረገድ መንግስት የለት ደራሽ እርዳታ በማድረስ ለህዝቡ አልሚ ምግብ ለእንስሳቱ መኖ ከማቅረቡም በላይ የመጠጥ ውሃና ህክምና እርዳታ በቶሎ በማድረስ የሰውና የእንስሳቱን ህይወት በመታደግ አበረታች እርምጃ በመውሰድ ላይ ይገኛል። እንከስቶ ሮቢራንት ወቅትየደ ቃርኮት አይ ጎባ ቃርኮት ኦዲገንከ ከመዳ አይ ኩረብቴ ሳሜን ሀደነ ደዳልካን ከለጉ ወላህን የገርጋርከ አይ ወዳን ዶለ ዲገንከ ሶማሊያ ኢትዮጵያ የዶለ ፌደራልኩ ወሃይ ከንተይ ኢነን ዲባተደይና si awoodeena ku jaanguwaan anu furdaamino sida dartay dawladdu waxay gaarsiisay goobahaas gurmad degdeg ah oo raashinka dadka daaqa xoolaha biyaha dawooyinka caafimaadka taas oo lagu sameeyay bixiyay dadka iyo dunyada waana talaabo dhiirigelin leh oo dawladdu qaaday waana la sii wadaya gargaarka iyo dabagalka ilaa dhibaatada xal looga helayo iyadoo taasi ay sidaas tahay haddii ay noo soo saarto Elino iyo Robiran ku xogan waxaan iska caabin karnaa inaan xoojino ka faa'iideysiga barnaamijka waraabka iyo dooxooyinka
yeynan goobaha xool dhaqatada barno kaydinta biyaha oo aan dadal xoogan ka galno. Dr. Malaato Tashoome madaxweynaha dalka mar uu ka hadlay booqashada uu ku tagay gobolka Shabeelle ayaa waxa uu sheegay inuu ku soo arkay horumar ballaaran oo ku teedsan wabiga Shabeelle. ትላንትና በጎዴ የሸበሌን ወንዝ ተከትሎ በመስኖ ልማት እየሰራ ያለውን እየተሰራ ያለውን ስራ ተዛውረን አይተናል። ህዝቡ የጀመረውን በመስኖ ልማት የታገዘ ዘመናዊ እርሻ በሰፊው ታይዞ በርካታ ለኢንዱስትሪ ግብአትና ለዓለም ገበያ የሚቀርቡ ምርቶችንም ማምረት ጀምሯል። ይሄ ስራ ጥጅማሮ እንደመሆኑ ሊበረታታ የሚገባው ሲሆን በተለይም በልማቱ ስራ ላይ የቀድሞ የክልሉ አመራሮች ሳይቀሩ ተደራጅተው የኢትዮጵያ ሶማሌ ክልል ፕሬዝዳንቶች ጓደኞቼም የነበሩ አግራቸው ኢትዮጵያን ወክለው በውጭ አገር አምባሳደሮች የነበሩ ሳይቀሩ ወደ ልማት መግባታቸው ያገራችን ህዝቦች ምን ያህል ለልማት ቆርጠው እንደተነሱ ነው የሚያሳየው። ወሃን ቦቀነይ ወን ሷርግነ ሆርመርከ ከሰዑዳ ወቢገ ሸበለ ሻብኩ ወሃይ ብላበን ነ በርታን ወህ ሶሳር ተየለ ወይገ የሰይለደሃ ዓለም ከባ ከገድሚ ከራ ይገው ከፈይዲሰን የሃናንከ አስልገ ፈለሸደ በረሃ አዲክሰን የነ ቀልብከ በረሃው አስልጋ ሸቆይን ከሊ ማዳመይን ኮብልዋ ወን ለዲር ገልዮ garahan hawsha hormarka waxa ay sababulay madaxweynayaashii hore ee deegaanka oo aha saaxiibaday oo ay ku jiraan kuwo iyagu Ethiopia ka wakiil ah danjireyal soo noqday oo u jeestay dhanka hormarka taasoo ina tusineysa sida shacabka dalkeenu ay hormarka ugu jeesteen. Dr. Malaato Tashoome madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Ethiopia ayaa xukuumadda deegaanka Soomaalida Ethiopia ee xisbiga ka amaanay go'aanka ay ku qaateen inay haweenka si baaxad leh oo tir badan uga qayb galiyaan dhaqaalaha iyo siyaasada, taasoo uu sheegay madaxweynuhu inay tusaale iyo ku dayashada u tahay Ethiopia inteeda kale. Wuxuuna haweenka ku booriyay inay horumarka si ka xoog badan ragga uga qayb qaataan. Madaxweynaha dowladdeenka Soomaaliya Ethiopia madaxweyne Cabdi Maxamed Umar oo kulankan khudbad ka jeeday waxa uu sheegay in deegaanka Soomaalidu kadib markuu ka soo gudbay cadaadiskii ay dowladii hore bideen ayaa isbeddelkii ka urtay Ethiopia waxa ka hor istaagay inay ka faa'iideystaan shacabka deegaanka kooxii nabadiidka ahaa iyo waliba xaq jirayaashii iyo hoggaamintii dulsaarka iyo fadhiidka ahayd oo ka hor istaagay shacabku inay ka faa'iideystaan horumarka iyo dimuqraadiyadda waxayna shacabka deegaanka u geysteen ayuu yiri madaxweyne Cabdi Maxamed Umar Xasuuq iyo tacadiyo badan oo ay ka mid yihiin kufsiga gabdhaha duminta iyo qarxinta dugsiyada waxbarashada iyo xarumaha caafimaadka taasoo deegaanka u horseeday amni xumo horle Ra'iisul Wasaare hore dalka hoggaamiye aragtida dheer mudane Meela Zainawi oo ka damqaday gumaadkii shacabka lagu hayay iyo dhibaatooyinkii horumar la'aanta ee ka jira deegaanka ayaa xilligii uu hindisay qorshaha amniga iyo waliba horumarka yala dagaalanka gixisada ayaa haalays uu xilligaas soo qaatay isagoo la hadlay ciidanka qaranka iyo shacabka deegaanka waxa haalayskaas ku soo halqabsaday madaxweynaha dowladdeenka Soomaaliya Ethiopia madaxweyne Cabdi Maxamed Umar haalayskaas oo ahaa የሶማሌ ክልል ጉዳይ በቅርቡ ይቋጫል። ሲቋጭ የዓለም መከላከያ ኃይሎች የሚሰለጥኑበት የጸረ ሽምቅ ውጊያ መጽሐፍ ይጻፋል። የእናንተ ድል ግን በይሆናል የሚታለፍ ሳይሆን እርግጠኛ ነኝ በርቱ መንግስትና ህዝብ ከጎናችሁ ነው ብሎ ነበር ለመከላከያ ሰራዊትና ለክልሉ ህዝብ ማለት ነው። አረንተ ዲገን ከሶማሊያ ደዋን ያ ለጋ ፍራህላን ዶና marka la soo gabagabeeyo waxa la qori buu ka hadlaya sida loo tababaro ciidamada gaashaandhigga adduunka si ay iskaga caabiyaan weerarada burcada ee ku dhufo ka dhaqaaqa laakiin idinka guushina ma aha mid lagu dhaafi doono way noqonaysa waan huba dadaala dawladda iyo shacabkuba way idin garab taagan yihiin madaxweyne Cabdi Maxamed Umar ayaa Hussein hadalkii hoggaamiyihii aragtida dheer ee Malajana wasiidadii uga hirgalay deegaanka kadib markii shacabka deegaanka dawladda deegaanka iyo dawladda federaalka oo si buuxda isku kaashanaya ay ka ciliibtireen deegaanka nabadgelyo xaqiiqiyeena horumar iyo nabadgelyo la isku halayn karo iyadoo markale madaxweyne Cabdi Maxamed Umar uu ku soo halqabsaday oraahdi ra'iisul wasaare Haile Mariam Desalegn taasoo ahayd በሶማሌ ክልል ጸረ ሰላም ኃይሎች ውቦ ጉዳይ የክልሉ መንግስትና ህዝብ እንዲሁም በፌደራል መንግስት የገዛ በተለይ መከላከያ ሰራዊታችን ጋራ አንድነት ሆነው አጠናቀውታል። አረንቲ ነበዲድኮ ውቦ የደጋንከ ሶማሊያ ኢትዮጵያ ውሃ ሲብልህ ደውሶ ገበገበየይ ሻብከ ደጋንከ ዶለደ ፌደራልካ
يعيدن كقرنكا او قام مايسيستا دبات دي امن الدرده يدغانكا ولا سو ختمي دولد يا شعب كو اسكاشنيا وحي جده كدغتن خرمر يا خرمر او كليا سادرت دغانكا وقت حادكن وها كجرا غوب كستا امني لو سخدو شعب كنا ايغو نبد قبايا غريوده كبخان ايغو نبد قبايا ين غريوده كسو لابسان اجندهنو نو وحو يهاي عدوغينو وا سبونلمو سي انو غوليسننا وين هورمركا كشقينا مدحوين عبد محمد عمر مرو كهادليي غولها كويميده امني اهانشها دغانكا يا وحو حسي ان دوكسيدا وخبرشاد او خيلغي درغيغا كيرا سدون ان وقت حادركن اي كبدن يهن 1919 او غارهانا كو اي بي اي لو يقانو اي لوغو تلاغله خول دقتدا هلكا دوكسيدا عاديغا اه اي كو سرنا اي كبدن يهن 1400 او اي كو جيران 13 كوليادود هل جامعاد يولي با جامعاد قبر دهر او دووان لا دغخ دغاي تاسو غودان كدغايسا tirada xarumaha waxbarashada deegaanka ka jirta 3467 goobood oo subax kasta baarday wax ka bartaan madaxweyne abdu maxamed umar maru ka hadlay dhanka caafimaadka waxa uu sheegay in rugaha caafimaadku aan gaarin 20 iyo xilligi dargiga in maaxti haadirkan ay ka badan yihiin 1400 halka 9 ka gobolna ay ka jiraan 9 cusbitaal oo waqti haadirkan shaqeeya iyo waliba cusbitaal referral ah oo adeeg kara bulshada badan waliba 48 kooxaha caafimaadka wareega oo loogu talagalay bulshada dhexool dhaqatada marukaad li dhanka biyaha ayaa waxa uu sheegay madaxweyne Cabdi Maxamed Umar in dabolka biyaha laga qaaday 47 lana gaarsiiyay 185 isla markaana 5 sano la soo dhaafay la qoday 318 ceel oo ah kuwa dhaadheer qaar koodna laga qoday dhulka hoostiisa 506 metrin ka badan sidoo kalena la hirgeliyay 14 mashruuc oo biyo gelin oo ku jira mashruuca biyo gelinta magaalada Jijiga 34 ha fardhaama iyo waliba 1300 oo ceel gacmeed biyaha iyo waliba in ka badan 10,000 oo motor biyaha oo loogu talagalay shacabka degan wabiga Jiinka oo iyagu ku waraabsada beerahooda madaxweyne Cabdi Maxamed Umar waxa inta ku dareen 5 sano la soo dhaafay deegaanka Soomaalida lagu soo kordhiyay qaab dhismeedan hore uga jirin oo ay ka mid yihiin lamaha dawladda oo ay ka mid yihiin wakaaladaha iyo shirkadaha horumarka biyaha iyo daraasadka wadooyinka miraha iyo abuurka iyo shirkadaha yaryar oo iyagu guud ahaan qaab dhismeedka dawliga wax badan ku soo kordhiyay gaar ahaan dhanka horumarka biyaha wadooyinka iyo waliba shaqo abuurka intaas ka dib ayaa madaxweynaha dawladda Soomaalida Itoobiya madaxweyne Cabdi Maxamed Umar waxa madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya Dr. Mulatu Tashoome halkaas ku gudoonsiiyay dharka hidaha iyo dhaqanka deegaanka Soomaalida uu caanka ku yahay iyadoo halkaasna lagu xiray madaxweynaha dharka dhaqanka ee deegaanka Soomaalida bataam dhisilaa madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka dalkeena Itoobiya Dr. Mulatu Tashoome ayaa xadhiga ka jaray dhismaha cusub ee xarunta maamulka madaxtooyada deegaanka Soomaalida Itoobiya sida warbixintan ay ku sheegayso wariye Faisal Xukuumadda dawladdeegaanka Soomaalida Itoobiya nasiib iyo fursad ba u yeelatay inay ku guuleysato dhismayowga mashaariicaha waaweyn ee horumarneed ee ayaha iyo dhalgalkaba u ah bulshada deegaanka Soomaalida sidoo kale deegaanka u horseedaya bariic qurxoon oo soo jiidasho leh ayaa waxa ka mid ah dhismayowga mashaariicaha waaweyn ee xukuumadu dhismooda ku guuleysatay dhismaha xarunta maamulka madaxtooyada deegaanka Soomaalida iyo waliba dhismaha hoolka weyn ee shirarka ee dawladdeegaanka Soomaalida hadaba dhismahan cusub ee xarunta maamulka madaxtooyada iyo dhismaha hoolka weyn ee shirarka deegaanka ee hoggaaminta dawlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay dadaal xoogan fikir tala iyo tusaale maskaxeed ay geliyeen sidii dhismahan uga hirgeli lahaa deegaanka oo looga dhisi lahaa deegaanka si tayo leh oo qurxoon isla markaana bilicda dhismahan ay u noqon lahaayeen kuwa soo jiita indhaha cid kastaba dhismahan xarunta maamulka madaxtooyada dawlad deegaanka Soomaalida Itoobiya hoolka weyn ee shirarka deegaanka oo ah ismihii ugu horeeyay abdi laga dhiso deegaanka marka dib loo jaleeco dhismayowga taariikhiga ah ee deegaanka Soomaalida ilaa iyo intii uu soo jiray deegaankani hadaba dhismahan xarunta maamulka madaxtooyada oo ku fadhiya dhul dhan 950 hektar ayaa waxa ku wareejisan deer weyn inta uu dhismuhu ku fadhiyo iyo deerar kale iyana ku wareejisan gudaha dhismayowga xarunta dhismahan xaruntani maamulka madaxtooyada ka kooban xafiiska madaxtooyada xaafada madaxtooyada xarunta maamulka madaxtooyada 4 blog oo waaweyn oo u dhisan darajada sare VIP ga loogu talagalay guryaha martida laba hool oo dhinaca shirarka hoolka ugu weyni qaadayo 2700 qof isagoo waliba hoolkani weyn gudaha uu ku sii leeyahay dhowr hool oo waaweyn oo iyana midkiiba qaadaya 100 qof halka hoolka labaadina uu qaadayo 500 qof dhismaha xaruntani oo sidoo kale gudaha ku leh 4 km oo wadooyin oo laamay ah hadaba dhismaha hoolkani weyn ee shirarka iyo qalabayntiisa way ku baxday 190 milyan oo bir halka dhismayowga kalena ay ku baxday 150
شن مليونو بر سيدو كلانا هاولاها كلا لحليدا بلعدا ايو قرحين تا قدها دسما حارونتا اي كوب بحدي لعقاريسا بقل مليونو بر قدهانا دسما حارونتا نيه مامولكا مدح تويدا لغو سوق بقبيي مدسد دحية طبان بلودا ماركا لغار ريبو هولكا وين شراركو سعدي دسميسو مدلبا سانا ايا واحو هولكا نيه قاب دسميت كيسو ودسان يحي كوري سوماليغا هيداها يدقنكا ايولي يهين شعوينها دولدگانك سوماليدا هدبا دسمهان عصوب اي حرونتا مامولكا مدح تويدو حريقا كاتشاري مدح وينها جمهوريادا ديمقراطيقا فدرالكا ايتيوبيا دكتر مولاتو تشوما او بوقشا هولايد كويم دي ديغانكا نسوماليدا sidoo kale madaxweynuhu dr mulatu tashoma oo booqashay indha-indheena ku maray dhismaha hoolka weyn ee shirarka iyo dhismaha kale xaruntaba isla markaana madaxweynuhu bogaadiyay tayada iyo bilicda qurxoon ee loo dhisay hoolka ugana mahadceliyay xukuumadda iyo hoggaaminta ku guuleysatay dhismahan horumarneed ee soo jiidashada leh ee taariikhiga u ah shacabweynaha dawladda deegaanka Soomaalida sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka dalkeena Itoobiya Dr. Mulatu Tashoma ayaa dhagaxdhigay garoon casri ah oo heer caalami ah isla markaana qaadi doona in ka badan 10,000 oo qof warbixin aan ku saabsan faahfaahinteeda aan u talaabno madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka dalkeena Itoobiya Dr. Mulatu Tashoma ayaa dhagaxdhigay garoonka weyn ee heerka caalami isla markaana casriga ah ee dhawaan dhismihiisa laga bilaabi doono magaalada caasimadda Jigjiga garoonkan casriga ah oo ay naqshadiisa aqoonsadeen xidhiidhka kubadda cagta adduunka marka la soo gaabiyo loo yaqaan FIFA ayaa waxa uu noqonaya kii noocis ah ee ugu horeeyay ee dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya laga hirgeliyo garoonkan ayaa waxa uu awood u yeelanayaa in lagu qabto tartamada ciyaaraha noocyada kala duwan sida ciyaaraha kala duwan ee heer caalami kuwa heer qaran munaasabadaha xusuuska kala duwan waxana intaa u dheer inuu leeyahay adeegyada casriga ah sida qaybta VIP-ga ama martida gaarka ah qolalka maamulka goobaha nasashada iyo kafteeriyasha qolalka warbaahinta qolalka ciyaartooyda ay ku labistaan isla markaana ay ku nastaan iyo waliba goob loogu talagalay in la dhigto gaadiidka waxa uuna qaadaya garoonkan casriga ee leh nashqada garoonka ee waafaqsan standardka garoomada FIFA 10,000 oo qof in ka badan garoonkan heerka caalami ayaa waxa uu wax weyn ka qaadanaya soo jiidashada dalxiisayaasha iyo waliba martigelinta tartamada heerka caalami ee heerka qaran waxa uuna kobcinayaa ka qaybgalka dhalinyarada dhanka isboortiga ah dadaalka ay kor ugu qaadayso xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya in la helo dhalinyaro ka dhisan garaad ahaan iyo jid ahaan si ay mustaqbalka ugu qayb qaataan horumarka dalkii deegaankaba ka socda garoonkan casriga ah ee magaalada Jigjiga laga dhisayo ayaa waxa uu qayb ka yahay qorshaha GTB2-ga labaad ee ah qorshaha isbeddelka kubaca dhaqan-dhaqaale wajigiisa labaad ee lagu xaqiijinayo in dalku awood u yeesho inuu martigeliyo tartamada heerka caalami maadaama horumarinta ciyaaraha sportiga ay qayb ka tahay qorshaha GTB2-ga garoonkan oo dhulka uu ku fadhiyo cabirkiisa uu dhan yahay 100,000 oo mitir square ayaa intuu dhismihiisa socdo waxaa fursado shaqo ka heli doona in ka badan 4,000 oo qof oo ah muwaadiniin dhalatay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya isku soo wada duub oo dhismaha garoonkan casriga ah ayaa la filayaa inuu qayb weyn ka qaadan doono ka qaybgalka isboortiga martigelinta ciyaaraha kala duwan ee heer caalami ah heer qaran iyo waliba soo jiidashada bilicda magaalada caasimadda Jigjiga madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka dalkeena Itoobiya Dr. Mulatu Tashoma oo ka duulay dhabada diyaaradaha caalamiga garad walwal ee magaalada Jigjiga ayaa kadib markii uu soo gunaanaday booqashadii shaqay uu ku joogay dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa sagootay madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar iyo masuuliyiin kale oo ku helinay munaasabadda sagootinta madaxweynaha qaranka madaxweynaha dalka Dr. Mulatu Tashoma ayaa intii uu safarkiisa dib ugu laaban caasimadda dalka ee magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkeena Itoobiya ayaa waxa uu ammaan iyo bogaadin u soo jeediyay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya waliba ciidanka gaarka dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya sida warbixintani uu ku sheegay wariye Farax Bade madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya Dr. Mulatu Tashoma oo ka duulay dhabaha diyaaradaha caalamiga ah ee garad weyn ee magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida Itoobiya kadib markuu soo gunaanaday booqashadii shaqo uu ku joogay deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa sagootay madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo masuuliyiin kale oo ku weheliyay munaasabadda sagootinka madaxweynaha qaranka madaxweynaha qaranka Dr. Mulatu Tashoma ayaa intuusan gelin safarkiisa uu dib ugu laabanayo magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkan Itoobiya ayaa halkaas ammaan iyo bogaadin uga soo jeediyay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo ciidanka booliska gaarka ah ee deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo kale loo liyo booliska sarra sarra alaamaan naagbuun yaa sakkan muslim alaamaa gubu ba kullilaachin na bilum ba agaraachin
የተሟላ ሰላምና ደህንነትን ማረጋገጥ ነው። ሰላምና መረጋጋት ሰፍኖ ህዝቡ ወደ ልማት ፊቱን እንዲያዞር ትልቅ አስተዋጽኦ ነው ያበረከቱት። ስለዚህ በጣም የሚያስመሰግናቸው ስራ ነው የሰሩት ለማለት ይችላል። ይሄ የተገኘውን ሰላም ማስቀጠል፣ ይሄ የተገኘውን ሰላም ተንከባክቦ የክልሉ ልዩ ፖሊስ ብቻ ሳይሆን ህዝቡም ጭምር ሰላምን ከማንኛውም በላይ ለልማቱም ለዲሞክራሲ ስርዓት ግንባታውም መልካም አስተዳደር ለማምጣትም ልጆች ትምህርት ቤት ሄደው ተምረው ትልቅ ሰው እንዲሆኑ ህዝቡ ጥሩ ኑሮ እንዲኖር ደስተኛ የሆነ ኑሮ እንዲኖርም የሚያስችለው ሰላም ሲኖር ነው። ስለዚህ ይህን ሰላም ምንም እንከን የለሽ ሰላም በክልሉ እንዲኖር በሀገራችን እንዲኖር የጀመሩትን ስራ አጠናክሮ መቀጠል አለባቸው። ውሃን አሚንሰነሀይ እን ዒዳንከ ጋርከ ኤ ዴጋንኩ እሲ ብሑደ ኡገ ሶ ደላላይ ውጀደዲሲ ሎ አሳሳይ ሀደፍከ የ ውጀደደነ ውሓ ሄድ እን ለሱገ አምኒገ እየ ሐሲሎኒደ ዴጋንከ እየ ጉደሃን በደልኬና ዒዳንኩ ካሊን ለመ ኢላዋን አህ አዩ ከ ቃተይ እን ጋዓንተ ለጉ ድጎ አምኒገ እየ ሐሲሎኒደ ሲ ሻዕብኩ ኡገ ሶ ጄሰዶ ዲንዓ ሆርመርከ ሲያስ ተራዳድ ውሕ ዒዳንኩ ለይሚድ ውሕ ቀበድ ደባሃንቲ ለጉ ፋኖ ኦው ሸረፍ እዮ ማሙስበ ኩ ሙተይ waxaa loo baahan yahay in nabadgelyada iyo xasiloonida haatan lagu naloonayo ee dadaalka dheer ku timid aan lagu laawin oo kaliya ciidanka gaarka ah ee deegaanka ee shacabkana looga baahan yahay in la wada ilaashado wax walbana laga hormariyo arinta nabadgelyada si loo hirgeliyo horumarka maamulka suuban loona dhaqangeliyo nidaam dimuqraadiyadeed caruurta bulshaduna ay u helaan fursad ay ku tagaan dugsiyada si ay wax u bartaan oo ay meel sare u gaaraan shacabkuna uu nolol wacan oo habboon u helo waxaa lama huraan ah in laga wada shaqeeyo xoojinta natiijada ku timid halganka ay nabadan lagu naloonayo ku dhaliyeen ciidanka gaarka ah ee deegaanku si deegaanka iyo dalkeenaba looga hirgeliyo xasilooni iyo amni aan marnaba calwin waxaa lama huraan ah in ciidanka gaarka ah ee deegaanku uu sii xoojiyo howlaha ay ku filinayaan dhinaca amniga madaxweynaha ayaa sidoo kale bulshada deegaanka soomaalida etoobiya u baaqay inay guntiga u gaabsadaan horumarka siina xoojiya nabadgelyada ka hana qaada deegaanka soomaalida etoobiya maadaama haddii aysan nabada jirin uusan horumar jiraynin ዋናው ነገር እኮ ሰላም ሳይኖር ልማት መስራት ቀርቶ ሰው የራሱን ጎጆ የእያንዳንዱን ጎጆ መቀለስ አይችልም። ሰላም ሲኖር ግን ያለውን አካባቢውን የተፈጥሮ ሀብት በመጠቀም በጣም ለም የሆነ አፈር ነው ያለው፣ በርካታ ውሃ ነው ያለው። ልጆች፣ ወንድሞቻችሁ፣ እህቶቻችሁ ኢትዮጵያውያን ሶማሌ ክልል ሲባል ዝናብ የሌለበት ወንዝ የሌለበት ውሃ የሌለበት ደረቅ በረሃ ነው የሚመስለው። አይደለም፣ ለመሬት ነው ያለው፣ በጣም ለማፈር ነው ያለው፣ በርካታ ውሃ ነው ያለው። እንኳንስ የክልሉን ህዝብና ኢትዮጵያን ጠቅላላ አፍሪካን ሊመግብ የሚችል ትልቅ እምቅ ሀብት ነው ያለው። ስለዚህ በዚህ ወደ ልማቱ መግባት ጀምሯል ህዝቡ። ስለ ይሄን አጠናክሮ መቀጠል አለበት። በሁለተኛው የእርገትና ትራንስፎርሜሽን እቅድ ዘመን ወቅት በክልሉ ትልቅ የእርገት እመርታ ማየት የምንችልበት ይሆናል የሚል ተስፋ ነው ያለኝ። ለነ ገለጹ አረንተ ከላው ጉም ህምሰን ወሃይታይ አዲያን አምኔ የነበደ ጅሪን በልሆርመር ለጋ ሸቀየ እስከ ዳፈ አደሙ ሐታ መህሉለን ከሮ በረዲሰ ሐዲስ አምኔ ለሄሎ ወሃ ፉዳነይሳ እን ኸይራት ከኤገን ከህ ኤደጋንከ ለአዴክሰዶ ደጋንኩ ሁለያይ arrasan beerashada aad ugu haboon biyo badanna way ceegaagan deegaanka shucuubta kale aan walaalahanahay ee Ethiopia markii deegaanka Soomaaliya Ethiopia la sheego waxa ay u haystaan inuu yahay lama deegan qallalan oo biyo iyo wabitoon lahayn arintu sidaasi ma ahan oo way ka duwan tahay deegaanku wuxuu leeyahay arrasan beerashada aad ugu haboon biyo baaxad leh bal iska dhaaf shacabka deegaanka iyo shacabka Ethiopia wuxuu deegaanku leeyahay khayraad dhin oo ku filan dadka qaarada Afrika oo dhan siyaasi awgeed shacabka iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida Ethiopia waxay haatan u kaba gashadeen dhinaca horumarka waxana loo baahan yahay in arintan la xoojiyo oo la sii wado marka waxaan aaminsanahay in deegaanku horumar baaxad leh ku talaabsaday muddada la fulinayo qorshaha labaad ee kobciyay isbeddelka